soo dhawaada mar kale daawadayaal haddaba maxamed maxamuud cade oo soo akhriyay buuggan ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. maxamed, buugga The Fate of the Day muxuu ku saabsan yahay? buuggan lagu tilmaamay calafka maalin waxaa qoray nin la yidhaahdo Rick Atkinson. waxa uuna qoray hawl aad u ballaaran oo la xiriirta taariikhda militariga Mareykanka iyo siyaasadda Mareykanka. wuxuuna dabagal ku sameeyey go'aamadii muhiimka ah ee la qaatay kacaankii Mareykanka 200 sano iyo dheeraad ka hor. buuggan waa dufcadii labaad oo bugaaga uu ka qoriyay taariikhda Mareykanka. buugtii hore waxa uu kaga hadli jiray halgankii dowladda Mareykanka ay madaxbanaaneeda u soo gashay kadib markii xaalado badan ay isbedeleen oo dowladda Britain oo Mareykanka gumaysan jirtay iyo dadkii Mareykanka ay dagaal xoog leh u dhex maray. wuxuuna buuggan gaar ahaan ka hadlayaa sidii colaadii Britain iyo Mareykanka dhex martay oo Britain oo gumaysanaysa Mareykanka iyo kacdoonkii lagu sameeyey iyo dagaalkii sidii mid caalami u noqday oo dib u qaabeen ugu sameeyey isu dheelitirkii awoodda wixii ka dambeeyay markaasi. buuggan ma aha buug dagaal keliya looga hadlayo. Atkinson wuxuu sharaxayaa sida howlgallada military, hoggaanka siyaasadeed, diblomaasiyadda, saadka, sir ururinta iyo niyadda dadka dagaalamaya ay isla feelgaraan marka la fiiriyo halganka taariikhiga ah ee Mareykanka lagu xoreynayay. hawshaana waxa ay tilmaamaysaa sida waddanka Mareykanka uu ku samaysmay taariikh ahaan, waxayna ku xiran tahay dhibaatooyinka faraha badan leh uu soo maray iyo cadaadiska faraha badan leh uu Mareykanka la soo kulmay. buuggaana waxa uu akhristaa u soo gudbinayaa qarnigii 18aad wixii Mareykanka ka dhacay iyo askartii, taliyayaashii, diblomaasiyiintii iyo dadka caadiga ah sida hawshaasi u saameysay. wuxuuna qof walba xusuusanayaa taariikhda dhifka iyo naadirka ah ee Mareykanka uu soo maray marka ay timaado xorriyadiisa. wuxuuna qaabeynayaa hal adeegii, kartidii, khaladaadkii, adkaysigii iyo hoggaankii Mareykanka uu markaas yeeshay inay horseeday xorriyada uu maanta Mareykanka ku naalo. waa gartay. marka waa kuma qoraaga buuggan Rick Atkinson? maxaase shaqadiisa ama buwaagta uu qoro iyo baaritaanada uu sameeyo aad loogu tixgeliyaa? Rick Atkinson waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn wax uga qora taariikhda militariga Mareykanka. waana qof suxufi ah. waxa uu abaalmarin ku helay buugaag badan. waxa weeye nin caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay oo isku darsaday cilmi baaris aad u qoto dheer iyo nin ay u fududahay in uu si sahlan ugu soo gudbiyo akhristaha hawsha dhibka badan uu muddada dheer ka soo shaqaynayay. bugaagtii oo hore u qoray oo ay ka mid yihiin An Army at Dawn, The Day of a Battle iyo The Gunners at the Last Night. buugtaas oo dhan waxa ay noqdeen kuwo ka mida bugaagta saddexda ah ee dagaalkii labaad ee adduunka ugu caansan. ninkani wuxuu ku caanbaxay awoodda uu leeyahay in uu soo gudbiyo sheekooyin taariikhi ah oo aad u xanuun badan. wuxuuna ku saleeyaa qaabka uu wax u qorayo ilihiisa sugan oo ay ka mid yihiin waraaqihii, buugtii la qoray, xusuus qoryadii, dokumentiyadii dowladaha, dadkii markhaatiyada ee markaas noolaa. waxaa kale oo ku saleeyaa in dagaalka uu ka dhigo iyo taariikhdiisa mid ay ka sheekeynayaan dadkii dagaalka qaybta ka ahaa iyo wixii siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo cid walba ay tiri. iyo waxaa sidoo kale uu sharaxaa howlgal military oo aad u miriqsan ayuu ku sharaxaa af sahlan oo ka dhigo qofka caadiga in uu fahmi karo qoraal muddo dheer laga soo shaqaynayay oo lasoo hufay. buuggan hadda aan gacanta ku hayno The Fate of the Day, Atkinson xirfadihiisii lagu yaqaanay ayuu isticmaalay oo waxa uu si weyn uga hadlayaa kacaanka Mareykanka sida uu ku bilowday iyo dood wuxuu abuurayaa aqoon-yahanada
aqoon-yahana ay akhrisan karaan, dadka caadigana ay akhrisan karaan. waa gartay marka maxay yihiin mowduucyada ugu muhiimsan ee buuggan? Atkinson ayaa dabagal ku sameynaya waxyaabo badan oo isku xiriira oo la xiriira waxyaabihii dhacay qarnigii 18aad markii kacaanka Mareykanka uu curanayay. marka hore hogaanka ayuu ka hadlayaa iyo cadaadiskii saarnaa Mareykanka. madaxweynihii markaas jiray George Washington ama madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykanka iyo taliyayaashiisa, dhibaatada ay kala kulmeen, cunno la'aanta, hub la'aanta, askar tababaran inayna haysan, iyo cadaadiskii xagga dhaqaalaha ka saarnaa, iyo go'aamadii ay qaateen lagu ballaariyey dagaalka. waxaa kale oo muhiima oo ka hadlayaa adkaysiga ay lahaayeen dadkaasi ayagoo kharash badan aan haysan inay la dirirayeen dowlad awood weyn oo dowladda Britain ah oo wadamo badan gumaysan jirtay. qadiyadda Mareykanka in ay badbaado waxaa keenay kadib markii howlgallo military oo fara badan lagu jabiyey. waxa ay muujiyeen in ay siyaasad ahaan ka go'an tahay, qaran ahaanna midaysan yihiin, mudnaantana ay siinayeen in ay guulaystaan iyadoo aad looga awood badan yahay. buuggaana waxa uu dabagal ku sameynayaa muhiimadda ay leedahay diblomaasiyadda caalamiga ah. gacaankii Mareykanka looma dagaalamin oo keliya ama dagaalka ma dhex marin keliya wadamadii la gumaysanayay iyo wadanka Britain. waxaa dagaalka ku lahaa awoodihii Yurub ka jiray markaas, gaar ahaan Faransiiska oo door weyn ku lahaa oo Britain taageerayay, iyo colaadda oo loo arkayay inay ahayd halgan ay qayb ka yihiin wadamo awood weyn oo xagga badda leh. ganacsiga caalamiga ayaa loo lahaa, boqortooyooyin tartan ka dhexeeya ayaa loo lahaa. ugu dambeyntiina Atkinson waxa uu ku nuuxnuuxsaday dagaalkaasi ma lagu guulaysan oo keliya goobtii dagaalka, sidoo kale waxay ahayd xog ururin, saad, taageerada shacabka, diblomaasiyadda iyo maamul wanaag ayaa keenay in kacaankii Mareykanka u guulaysto. waa gartay marka sidee ayuu buuggan u sawirayaa hogaamiyihii Mareykanka George Washington iyo hogaamiyaashii kale? buuggan meelaha uu ku xooga badan yahay waxaa ka mid ah inuu si dheelitiran ooga hadlayo arrimaha taariikhda. hogaamiyihii Mareykanka George Washington ma lagu tilmaami karo inuu yahay nin geesi ah oo khalad badan aan sameynin, isla markaasna lama oran karo taliya guuldareysta weeye. bedelkeeda Atkinson waxa uu soo bandhigayaa inuu tahay hogaamiye ay ka go'oneyd inuu khaladkiisa wax ka barto, isbedel uu ku sameeyo xaaladaha markaasi jiray, kharash la'aan, ciidan la'aan iyo awoodo waaweyn oo ka xoog badan ayuu dagaal kula jiray. waxa uu ku kalsoonaa marka laga gudbo in guuldarrooyin badan oo la kulmay, in maalin uun ay aragtidiisa guulaysanayso. hogaamiyihii hore ee wadanka Mareykanka Washingtonna waxyaabaha awoodiisa weyn keenay waxaa ka mid ah sida buugga ku xusan in uu ciidamadiisa u dhiirigelin jiray marka xataa ay ciidanku jabaan oo aynan guul xataa suuragal ahayn. istiraatiiji ahaan wuxuu ahaa nin dulqaad badan. dulqaadkaasi ayaa wax weyn u taray oo guulaha isbedelka ah ee meydaanka laga soo hoyiyey mas-uulka ahaa. buuggaana waxa uu dareen gaara siinayaa taliyayaashii Britain dagaalka u qaabilsanaa, hogaamiyaashii siyaasadeed ee London ku sugnaa, iyo saraakiishii Faransiiska ee lugta ku lahaa dagaalkan, iyo dad kale oo saraakiil ahaa oo military ah oo aan magacyadooda la xusin. hase ahaatee dadkii ka qayb galay kulligood laguma sheegi karo geesiyaal iyo qaar aan geesiyaal ahayn. Atkinson waxa uu ka hadlayaa xisaabaadkii istiraatiijiga ahaa ee keenay in guulaha ay u soo hoydaan dadkii kacaanka riixayay. macluumaad kasta uu heli karo ayuu raadiyey oo mudnaanta waxa uu siiyey sida guulahaasi ay suuragal ku noqdeen. sida isu dheelitiran uu buugga u qoray ayaa u ogolaanaysa akhristayaasha inuu wax badan ka kororsado go'aan qaadashada xilliga dagaalka lagu jiro, sida ay mararka qaarkood guul u keeni karto, mararka qaarkoodna guul darro u keeni karto. waa gartay marka cashiro noocee ah ayaa buugga The Fate of the Day ka bixinaya juqraafi siyaasadeedka iyo xiriirka caalamiga ah?
inkastoo buuggan uu bartilmaameedkiisa yahay xaalad dhacday 200 sano iyo dheeraad ka hor, casharada siyaasadda juqraafiyaadka laga baran karo ayaa waxay yihiin kuwo la mid ah kuwa maanta jira. waxa ugu muhiimsan ee casharka ah tahay in isxulufaysiga sida uu muhiim u yahay oo buuggani ka hadlayo. gobolladii Mareykanka ayaa isxulufaysanayay. gacaankii Mareykankana waxa uu muujinayaa marka ay timaado iskaashiga inay isbedel weyn ku keeni karto isdheelitiraanta xagga awoodda, xal diblomaasiyadna inuu keeni karo guulo waaweyn oo military. casharka kale ee la baran kara ayaa waxay tahay xiriirka ka dhexeeya dhaqaalaha iyo dagaalka. marka la fiiriyo ilaha dhaqaalaha, marka la fiiriyo kaabayaasha iyo saadka meesha maray, marka la fiiriyo warshadaha hubka soo saara, marka la fiiriyo marinada ganacsiga caalamiga iyo maraakiibta ay marayaan, kulligood door muhiim ah ayay ku leeyihiin howlaha militariga. arrimahaas oo dhan oo is urursaday ayaa saameyn ku yeeshay welina ku leh dagaalada casriga ah, halka cunaqabataynta tiknolojiyada iyo amniga xagga shidaalka iyo ganacsiga caalamiga uu weli yahay waxyaabaha awoodda qaranka suga. buugganna waxa uu muujinayaa in guulaha military aynan ahayn oo keliya kuwa damaanad qaadaya guul siyaasadeed. hawsha loo dhabar adeego iyo dowlad wanaagga iyo in dadku uu ku taageero iyo diblomaasiyad joogta ah inay guul keeni karto. akhristayaasha xiiseynaya siyaasadda caalamka ee casriga waxay aqoonayaan buuggan oo 200 sano ka hor la qoray in uu weli xusayo waxyaabaha maanta taagan oo ah dowladaha waaweyn oo tartan ka dhexeeyo, iyada oo awood military dhaqaale ahaan saameyn lagu yeelanayo, teknoloji ahaan waxyaabo badan oo casriya soo baxeen, istiraatiiji ahaan isxulufaysi cusub uu jiro. waxaasoo dhan waxay xoojinayaan qarannimada Mareykankana. waxyaabaha guusha u keenay waxaa ka mid ah gobollada sida ay isula shaqeeyeen oo ay ugu soo dhabar adeegeen oo ay u jabiyeen boqortooyin waaweyn oo dalal badan gumaysanaya waqtigaasi. waa gartay. dhinaca kale maxay yihiin meelaha uu buugga ku wanaagsan yahay iyo sidoo kale meelaha uu ku liito? buugga meelaha uu ku wanaagsan yahay waxa ay tahay sida uu faahfaahinta taariikhda u soo xiganayo. Atkinson waxa uu dib u dhisayaa ololayaashii dagaalka, heshiisyadii diblomaasiyadda la galay iyo doodihii siyaasadeed ee dhex maray dhinacyada. waxaadna moodaa inuunu waxba ka tegin marka uu doodiisa soo bandhigayo. qoraaladiisana waxa uu isku soo xorxoriyay taariikhdii militariga Mareykanka, lafagur siyaasadeed, iyo akhristaha wuxuu u ogolaanayaa in uu fahmo arrimo badan oo waqti hore dhacay. wuxuuna isku dayayaa inuu keeno dokumentiyaal iyo waxyaabo ka marqaati kacaya. meelaha kale aadka ugu xoog badan yahay waxaa ka mid a sida askarta caadiga ah ay naftooda ugu horayaan dagaalka. buugagtii ay qoreen askartaasi oo ay ka tageen xusuus qorka ahaa Atkinson waxa uu akhristaha xusuusanaya in dagaalada ugu dambeyntii ay tahay mid dadka askarta ee dagaalamaya inay la kulmaan baahi, cabsi, daal, rajo iyo inay naftooda huraan. buuggaana waa buug si wax ku oola wax uga qoray una soo bandhigay caqabadaha waaweyn ee askarta la kulmaan. marka laga gudbo in faahfaahin badan ay ku jirto, haddana akhristayaasha aanan la socon taariikhdii kacaanka Mareykanka wax badan ayay ka ogaanayaan, iyo shakhsiyaadkii muhiimka ahaa iyo goobihii wax ka dhaceen iyo dhaqdhaqaaqii xoogga weynaa ee loo galay kacaankii Mareykanka. si kasta ay tahay dadka akhristayaasha haddii ay dulqaad yeeshaan waxyaabaha ay wax ka fahmayaan waxa weeye colaadaas qadiimka ah sida ay ugu eg tahay colaadaha maanta adduunka jira. waa hagaaga. marka maxaa buuggan uga dhigaya mid muhiim u ah ardayda taariikhda iyo saxaafadda iyo hogaaminta dadka jecel? buuggani waxa uu sameeyey cilmi baaris aad u weyn. waxa uu ka hadlay mid ka mid ah colaadihii dagaalada taariikhiga ah, sababta Mareykanka oo hadda adduunka wadanka awooda weyn ah ay dowladnimadiis ku bilaabatay. wuxuuna muujinayaa buuggani isagoo macluumaad ka soo ururiyey kayd, isla markaasna taariikhdii sida ahayd usoo gudbiyey. suxufiyiinta waxa ay ka baranayaan casharo aad u waaweyn in Atkinson ay ka go'nayd in macluumaad saxa oo ilaha uu soo xiganayo xuso.
si isu dheelitirna usoo bandhigo. Waxaa kale oo laga baranayaa mawduucan uu ka hadlayo oo aad u miriqsan inuu si sahla ay dadku u fahmi karaan oo luqadda uu ku isticmaalay ay tahay luqad qof walba uu fahmi karo. ardayda hoggaanka barata sidoo kale waxa ay u bogayaan sida buuggani u lafagurayo go'aamada sida loo qaato xaaladda marka ay tahay barakama leh. madaxweynihii hore ama hogaamiyihii hore ee Mareykanka Washington iyo hogaamiyaashii la shaqeynayay dhibaatooyin fara badan ayay la kulmeen xagga macluumaadka, xagga khayraadkooda iyo kharashkooda oo yaraa, siyaasad ahaan oo la kala qaybsanaa. waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan ayaa shacabku wax badan ay ka filayeen. khibradooda oo dhan ayaa uu soo ururiyey iyo dulqaadka dhabar adeyga, adkaysiga iyo in dhib markii aad la kulantid in guusha uu dhibka dhexdiisa ka imaanayo. buuggaana waxa uu ku dhiirigelinaya akhristayaasha inay taariikhda dib u milicsadaan, bartaan kala dambeynta, adkaysiga, weliba gaar ahaan kuwa hadda siyaasadda ka shaqeeya, diblomaasiyadda iyo arrimaha amniga. waa gartay. marka buuggan The Fate of the Day ma mudan yahay in la akhriyo? dabcan haa, su-aalay kama taagna buuggani inuu ka mid yahay bugaagta ugu muhiimsan ee dadka raba inay fahmaan Mareykanka halgankii uu soo maray ee xagga militariga iyo xagga siyaasadda taariikhdooda. Rick Atkinson waxa uu isku daray aqoon cilmi baaris uu kusoo sameeyey iyo nidaam wanaagsan oo cid kasta fahmi karta inuu buuggiisa soo bandhigay. aqoon-yahano, dadka siyaasadda ka shaqeeya, suxufiyiin, dadka saraakiisha militariga ah iyo dadka caadiga ah ee wax akhrista. buuggaana ma aha oo keliya inuu dagaal ka hadlayo. buuggaani waxa uu dabagal ku sameynayaa taariikhdii qaabaysay waddanka Mareykanka, hoggaankeeda, diblomaasiyadeeda, shacabkeeda, dhaqaalaheeda iyo xog ururinteeda iyo xiriirka caalamka ay leedahay. wuxuuna dadka xusuusanaya ama akhristayaasha xusuusanaya natiijada ka dhalatay halgankaasi taariikhiga ah in aynaan ahayn wax si sahla ku yimid. guulahana inta badan inay ku xiran yihiin adkaysi, go'aano markay munaasabkiin la qaato, awood in loo yeesho, loo dhabar adeego xaalado adag. ugu dambeyntiina buuggaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay bugaagta sida weyn uga hadlaya kacaanka waddanka Iiraan, waddanka Mareykanka. ma aha oo keliya in uu xorriyadda dagaalkeeda ka hadlaya iyo isbeddelkii Mareykanka siyaasi juqraafiyan ku dhacay. waxa weeye isbeddelkii ku yimid xiriirkii waddamadii wax gumaysan jiray iyo Mareykanka dhexeeyey. wuxuuna dhiirigelinayaa dadkii kacaanka dhaliyey sida ay qayb weyn uga noqdeen afkaar cusub iyo madax bannaani iyo in ay matalaan xukuumad u soo dhabar adeegta dadkeeda inay xoreyso iyo kala dambeyn leh. dadka akhristayaashana buuggan waxay u arkaan inuu yahay buug si weyn wax weyn ku daraya aqoontooda iyo dabeecadda, awoodda, colaadda iyo dowladnimada. si kastoo ay tahay buuggani inkastoo 200 sano laga joogo waxa ay muujinaysaa dad hadday go'aansadaan inay xorriyaddooda u dagaalamaan sida ay wax walba ugu horayaan. Atkinsonna waxa uu buuggani ku soo bandhigay kacaankii Mareykanka taariikh ahaan sida uu isbeddel weyn u sameeyey. buugganna waxa aad moodaa in jiritaankii Mareykanka markay khatar gashay iyo caqabado badan ku yimaadeen in shakhsiyaad badan ay naftooda u hureen si ay jiritaankooda u difaacaan. waddamadii gumaysadaha ee Britain iyo Faransiiska ka mid ahaana ay ka hoos baxaan. buugganna waxa uu waxtar weyn u leeyahay cid kastoo doonaysa inay fahamto siyaasad juqraafiyeedka casriga ah iyo mabaadi'da hoggaanka wanaagsan sida uu ku bilowday. buuggan sababahan u soo xulana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo hadda adduunka ka mid ah dowladaha ugu awoodda weyn ayaa hadda waxay lug ku leedahay dagaal ay kula jirto dad u heelan in ay xorriyadooda daafacdaan waddanka Iiraan iyo kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan oo ay ka go'an tahay inay xorriyaddooda difaacdaan. buuggan sababahan u soo qaadanina waxa weeye waxaa hadda ka socda Iiraan iyo Mareykanka waa wixii hadda ka hor ka dhex dhacay Mareykanka iyo Britain iyo Faransiiska. waxaadna moodaa Mareykanka hadda inuu qoorta gashtay dad ay ka go'an tahay inay xorriyaddooda ilaashadaan. dagaalkana dhabar adeyga iyo sida ay isugu kalsoon yihiin marka Iiraaniyiinta la fiiriyo. dadka siyaasi juqraafiyeedka ka hadla waxay leeyihiin Mareykanka oo bishan
dowladnimadiisa ay kasoo wareegatay 250 sano in hadda uu qoorta gashtay wadan taariikh qadiima leh oo taariikhdiisa iyo madax banaanidiisa si weyn ugu faana waqtigaana u daynaynaa waxa dagaalkooda ku dhamaado laakiin waxaad ogaataa Iiraan wadada ay ku taagan tahay in Mareykanka laftigiisa soo dhadhamiyay jiilasha maanta nool ee Mareykanka wax badan kama xusuustaan halganka uu Mareykanka soo maray laakiin dhageystayaasheena waxaan xusuusinaynaa Mareykanka waxa uu maanta Iiraan ku hayo in Mareykanka ay ku hayn jireen dowladaha Britain iyo Faransiiska gaar ahaan Britain oo ku haysay cabrun aad u weyn iyo dagaalo aan dhamaad lahayn iyo ayadoo keenaysa ciidamo ajnabi ah oo meelo badan ay ka keentay ay gumaysan jirtay in ay rabtay inay ku muquuniso kacaankii wadanka Mareykanka markaas ka dhashay hase ahaatee dhabar adeegooda adkeysigooda ayagoo xoolo badan haysan agab badan iyo warshado badan haysan halka Britain ay meel walba wax uga imaanayeen waxay hadda ku muujinaysaa sida Iiraan caalamka oo dhan looga go'doomiyay haddana Mareykanka uu ugu heelan yahay in uu doorkii Britain ku jiro Iiraan aad moodo in ay rabto in ay mar meel uga soo harto Mareykanka waa hagaag aad baa u mahadsantahay maxamed inta ayaa barnaamijkani toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka waxaa inaga xasuusinaa haddii aad ku cusub tahay HBN online TV ama hore aadan ugu xirnayn kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga insha Allah nabadgelyo